مناسبات لغو سو بندiga يي حزب عصب او لغي هرگلين يو ديگانه دا سومالي دا اي ودا كايتوبيا يا لغو قبتي مغالة دا لندن وريهنا محمد صلاد ايا مناسبات دا سيكا قيب غلي وركن نوغا سو دري مناسبات دا لغا دا واقع اي حزب عدالة دا اي هرمارين تا اي دولة ديگان كا سومالي دا ايا لغو قبتي مغالة دا لندن وحانا كا سو قيب غلي qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xisbigan in xilligan lagu dhawaaqo ujeedooyinka xisbiga loo aasaasay ayaa waxa ka hadlay masuuliyiinta xisbiga oo halkaas ku soo bandhigay qodobada aad u dhaadheer oo ay kula dardaarmayeen shacabka ka soo jeeda dowlad deegaanka ee ku nool magaalada London iyo daafaheeda sidoo kale baaq u diray dhammaan shacabka dowlad deegaanka oo ugu baaqay in ay soo dhaweeyaan حفلتنا عاوة أي نكشة عنا إنه حسب سياساتك عدالة دي هرو مركا والله يا الأورك ما حلا يدا حسب عدالة دي هرو مركا سيدات كده نسان كرتان مج عيسى حسب يعني وح الجمعية وح صباحي وح ديار جلوبي إنه في ديو مبادئة قف واللي بقى إنه عدالة هرو سنان هرو مر wada shaqayn iyo wax wada qabsi xisbigani wuxuu soo baxay inuu ku shaqeeyo cadaalad iyo horumarka inuu ka shaqeeyo marka cadaalada waxa weeye in afka uu laga sheego leeda cadaalad maaha laakiin waxa la rabaa in lagu dhaqmo oo cadaaladu sidee tahay loo furiyo mahadsan yahay maxamed faarax imikana waxaan u yeerayaa dhinaca haweenka luul maxamed roble si ay ugu soo dhawaato halkan andinat democracy anna ejna gwant honan mangist malat hizb malat no hizb malat demo mangist malat no bigan waxa loogu tala galay qof kasta oo ka soo jeeda dawlad deegaanka Soomaalida lambada xisbigan soo abaabulay ee soo sameeyay ee taabka soo galayo taabkiinu khasaaray uu noqoni إلى أين يدفع خساريهم؟ لكن وين هشان ضد إنرجي هيو واحدة قاتية هي مسكح ديو إذن كتب بيسا أو إذن تلمانتو إذن هكتا هرت ملك هورا وان هم بلين يا وان ليا هاي هن نقدو حسبي إلى هاي هي ملاذ ودورا يو يا وها أي ربان با إلى هاي أفضل ديو حسبي فرفرعون او شقيا او دليار هوغامينيسو او اقويهان وادو او داد دولكا ايا دالكا ايا داد كابا يقانا وادان ما انتا نسيبانو هلاي چاليس بينو هلاي دادوينها ايا انگا انتين نكالو حالي نگا ربا انا انو مالكين ايا مروقين aynu ku taageerno aynu la garab joogsano aynu aad iyo aad u dhisno ur siyaasadeedkan waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan idin salaamayaa waad garab taaganahay hiil iyo hoob haday tahay kilka shanaad in badan bay dadkeenu ku dulmanaayeen ay soomaalidu soo halgameen xuquuq bay nagaga maqan xuquuqdeena waynu helaynaa waanu garab istaagaynaa dumarka kilka Soomaaliyeed iyo Soomaaliyo dhana waxa looga baahan yahay inaynu garab istaagno layaal caa waxa dhamaanteenba farxadino ah inaan isugu nimaadno daafurka xisbiga cadaalada iyo horumarka oo ay sameeyeen aqoonyahan Soomaaliyeed oo jooga dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa labadaba waqtigan haadirka ah waxa weeye waqti Itoobiya xisbiyada kala duwan ee qoomiyad kastaaba ay leedahay ay ka fikirayaan sidii qol walba ay qoomiyadeeda ay u horumarin lahayd marka inaguna in aynu ka qayb qaadano sidii qoomiyadda Soomaaliyeed ee degan deegaanka Soomaalida Itoobiya aan u gaarsiin lahayn cadaalad iyo horumar gudaha ah aanan ugu soo dhicin lahayn xuquuqaha ballaaran ee ay ku leedahay federaalka Itoobiya Maxamed Cabdi Salaad Carlson TV, London.